ururka hanaqaad ee ka dhisan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu magaalada Boorama ku shaaciyay inuu ku biiray xisbiga haakimka kulmiye. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxa ka soo qayb galay dadweyne kala duwan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda xisbiga haakimka kulmiye. Intii ay munaasabadani socotay ayaa mas'uuliyiinta ururkani waxay sheegeen inay taageeradooda, cududooda iyo codkooda kula garab istaagayaan xisbiga haakimka kulmiye, iyadoona munaasabadaasi laga soo jeediyay hadal kala duwan. Laakiin anagu ma aanan sameynta een waxa jirtay waxaan sameynaynay markii aan eegnay cidda mustaqbalka maanta iyo dhalinta maanta joogta cid u daran markaan eegnay anagoo ka soo qaadin halkaan maanta taaganahay bulshada reer Soomaaliland dhamaan taa wada taageena aabayaashay iyo hooyoyaashay iyo walaalahay ka soo wada qaadayna waxaan isla garanay cidda u daran dhalinta reer Soomaaliland iyo mustaqbalka maanta cidda u daran ayaan isla eegnay waxaan noo soo baxay in uu yahay ururka een xisbiga kulmiye cidda maanta cadaalad iyo horumar ku hoggaamin karta bulshada reer Soomaaliland waxaan ku qancay oo aan bulshadeennana ku qancinay intii aan awoodnay in xisbiga kulmiye uu yahay doorka xisbiyada Soomaaliland. Dhammaan dadka halkan jooga waxay u badan yihiin dhalinyar, dhalinyar bay u badan yihiin. Runtii mustaqbalka ummada ay leedahayna waa dhalinyar. Dhammaantood mid waliba wuxuu ku fikirayaa halka uu beritoole haddii dowladani ay dhalato, bal haddii jaamacaddaba uu dhameeyo, jaamciyiin bay u badan yihiin. Muxuu ka shaqayn doonaa? Muxuu qaban doonaa? Waan rogrognay runtii, waan ka wada hadalay, waxaanan isla garanay musharaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye mudana Muuse Biixi Cabdi inuu yahay ninka keliyaata ee maskaxdiisu u qaybsami karto dhammaan gobollada Soomaaliland. Saruga naaxiya sanweynta raggii lahaa sarkaal maxamed kaahinkii sahanka goobi jiray markuu soo sugo ninkii gulufka saari jiray sanadka Muuse Biixi baa saamigeeda helay. waxaa loo guclaynayaa guusha muusahan haliyey saylaca garabkaygaga yeel waxaa kale oo yada mahadnaq ah dimuqraadiyadda aynu gaadhnay waa bisayl aynu gaadhnay waa doorashadii saddexaad ee noogu dhacaysa hal cod iyo hal qof waa doorasho aan ka dhicin afrika waxaana yada midkoo ilaahay loogu mahadnaqaa waayo aragnimada loo leeyahay doorashooyinka oo ah in laga badiyay xisbi xaakim oo uu furiyay si wanaagsan ugu wareejiyey waa madaxweynihii naga horeeyay daa'ir yaalka waxa iyaduna mid ilaahay loogu mahadnaqaa madaxweynaha maanta talada fadhiya daa'ir ku wareejiyey inuu ahaa madaxweynihii isagana laga badiyay doorashada tii ka horreysay ee aqbalay in laga badiyay walow codadku markaa la sheegay inay yaraayeen waa bislaasho dalkeenu gaadhay oo aad iyo aad loogu farxo waana wax dhalinyaroy aad higsan kartaan inuu dalkeenii hore u socdo aynu halka ka sii wadayno aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan idinka rajaynaynaa in ballanta aad xisbiga kulmiye anoo ku hadlaya magaca xisbiga kulmiye gobolka Awdal aad hoolkan ku qaadeen inaad guryihii aad ka timaadeenna aad ku noqon doontaano waayo wacyigelintu muhiim bay inoo tahay marka aad message-ka qaadana inaad gudbisay muhiim bay noo tahay marka intii naasi de wakiiladii qof waliba guri buu ka yimiday maadaama aad qof waliba uu guri ka yimiday guriyihiinni waa inaad kula noqotaano de nin waliba uu gurigiisa wacyi galiya horta waxna rag lagu raaci karo way arrimaha ay kaasi den ma taa abaal gashataan intii naasi abaal idin socon kara iyo ninkan dagaalamay ila dilay dooran waayo dhulka waan duminay walaalay horta way noo kala mudan yihiin marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro hadalkaanoos anadu ku bedeenaynin waan helaynaa waa si hawlgalaynaa haddii la yidhaah intaasaan idinku gubaagminay hadalka waad mahadsantihiin kulmiyaynoo ballana